وهجاج وده هذا لذا حكومة دا فدرال كسومالية إيو سوماليلان وحي أهاين تلابوين لو أركيين لو قاضي دانك دي بوهشيسين تا سياسة داد بلسا مردان بي واي استاغن وي منك حكا دا ياكو يمي سيدا دي توبان كبشان مي وهمالين تا مناسبة دا كوني سوتاغا سوماليلان مدحوينها سوماليلان وحا أوشيغا إن أيسان أقبلين داق لو سوماريو دولادا فدرالكا تاس أو أه أرين هادا كودرتي إن لباتا دي هوري تاغني دي إسكاشي arrimaha siyaasadda ka baxsan ay istaagaan hadaba doodeena khamiista waxaanu ku eegi doonaa maxaa sababay si kala fogaanshahan waxa ay gala qayb galaya dr xuseen abdullahi bulhan oo ah bar jaamacadeed iyo abdirshid haashi oo agaasimaha macadka heritage labadiina soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantina barnaamijkan nagala soo qayb gashan su'aashu ugu horeysa aan ku bilaabo dr bulhan xilligan oo ay taagan yihiin arimo masiibada covid 19 iyo arimo bin aadanima in madaxweyne muuse biixi uu yiraahdo dawladda Soomaaliya waxba nalooma soo marin karo maxay ku timid baad islaada waxay ku timid dawladda Soomaaliya inta aad ka ahayn talabada dadka la siinayo wax walba way siyaasadeeyaan taa ugu dambeysay waxa weey buu hoodli maalintii dhaweeyto maxaan ku jiraa kaalmo ay UN ku bixiyeen ayaa wasiirro Soomaaliya ka socda ay keeneen waa war wanaagsan Soomaaliya haddii baahbay wax la gaarsiiyo halkee laakiin markii waa siyaasadeeyo waa sheekada kale oo maxaan ku jiraa aan meeshaba ku jiray buu hodle waa kuntilaan waan ka waa sheekacankaas ayay meeshii keeneen Soomaaliland sidaad ogtahay iyadu shacabkeeda iyo maxaan ku jiraa dawladduba wax wanaagsan ugu wanaagsan baa haysaa shacabka Soomaaliya waad ogtahay balad weyn talbadii Soomaaliland ka geysatay oo cidina aanay amrin UN ka mid keenin by the way meel kale ka mid keenin shacabka iyo dadka Soomaaliland baa dhiibay haddana lagama daba hadlo oo lama oran balad weyn waa Soomaaliland bay ka mid tahay ka waran caqliga caankaas Dr. Bulhan hadii aan mid ku weydiiyo ma dawladda Soomaaliyeed baa leedahay dadka Soomaaliland colaad bay u haysaa dawladaha markii aanu ka saarno ma dawladda Soomaaliyeed baa leedahay colaad bay u haysaa dadka Soomaaliland iyadoo aad adiguba sheegtay inay buu hodlay alaaba geysay ay xaggeysay ma garanaysaa inta deeqsi iska dhigto wax lagu dhiibay maaha waxaad adigu keentay UN ka u dhiibtay inaad taa ka faa'iideysato oo aad campaign ku gasho ma furna mana hadda qabnaa waxaan filayaa arimas noocaas oo kale horena waa u dhaceen oo dad Soomaaliya dhankan koonfurta ka tagay Soomaaliland inay deeq geeyaan midda baladweyna aad soo hadal qaaday laakiin hore soo looga ma heshiin in arimaha siyaasadda dhinac la iska dhigo oo iskaashiga iyo arimaha bulshada laga wada shaqeeyo ma moodaa inuu Muuse Biixi arinta imin ka hor imanayo ma horta balintaad Muuse Biixi gelin inaad ka hadashid wasiiradan intay meesha yimaadeen arinka ka hadlay la Muuse Biixi madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxaas isagoo qaadan example ka dhiganaya wasiirka tagay hadda doodan nagulama jiro laakiinse waxaan isleeyahay inuu deegaanka ka soo jeedo yaa ka soo jeedo haddu ka soo jeedo waa maxan ha keenay deeq baan keenay oo tan waxa ka tirsan tahay Puntland oo sheeka aan kaaso yani uu siyaasadeynayo ee bini'aadamnimada asoo siyaasad waa mushkila Soomaad garad wixii waa la kala saarayo haddii uu isagu yani campaign ku galayo deeqsi aanu isagu keenin deeq meel kale ka keenay UN ka keenay oo la soo mariyay inuu maxaan ku jiraa ku eegaado dadka Soomaaliyeed ama buu hodlaha joogaan ama meel kale ha joogaan baahidoodii sidii loo dabooli lahaa iyo bini'aadamnimada inuu ka hadlo ayaa wanaagsanay waa gartay inta aanan Cabdirashiid soo gelin hal su'aal aan arinta ka weydiiyo ma waxaad jeclaan lahayd in wasiirka tagitaankiisu iska daayo oo wuxuu geynayo buu hadlo Hargeysa soo mariyo wanaagsan tahay laakiin inuu siyaasadeeyo meesha kuma jirtaa waa gartay Cabdirashiid aan soo geliyo Cabdirashiid naga raali noqda qadar yar oo arrimo oo farsamo dhacay oo sawirro kala duwan aan idin soo deynay daawadayaal Cabdirashiid dawladda Soomaaliyeena hore shaqayaad uga haysay muddo dheerna waxaad ku jirtaa arrimaha cilmi baarista iyo arrimaha Soomaaliya deeqaha dawladaha dibadda ee Soomaaliya siiso sidee loo maareen jiray markii hore horta waqtiga dawladda ku horeysay waxa jiray waxay loo bixiyay special arrangement oo macnaha arrimo badan baa loo baahan in la fahmo mid waxa weeye
Soomaaliland ee World Bank iyo IMF iyo sida dawladda Soomaaliyeed ay aqoonsan yihiin jamhuuriyad UN member ka ah Soomaaliland ma aqoonsana. Soomaaliland culays waxa haysta inkastoo ay deegaanadoodii iyo meeshii deganaayeen iyo maamulka sameeyeen 20 sano nabad ku jireen oo xaalkooda fiicnaa oo Soomaaliyeed kale ay aad u dhaameen aqoonsiga caalamiga ah ma haystaan. Dawladda Soomaaliyeedna aqoonsi bay haysataa World Bank iyo IMF UNT iyo ay ku khasban yihiin jamhuuriyaddan UNT member ka ah inay tixgeliyaan oo madax banaanideeda iyo siyaadadeeda ay tixgeliyaan oo kuma macnaha kuma magacan dhaafi karaan oo sharciga caalamiga ahba dawladda Soomaaliyeed u heelinaya oo Soomaaliya Soomaaliland ka gacan saraysiinaya marka la joogo xaalka hay-adaha caalamiga ah. Marka maadaama dan weyn jirto dad Soomaaliyeed walaal yihiin markii hore waxay isugu jireen hadda si loo kala irdhaysan yahay wada hadal in lagala lagu heshiiyey waqtiga xasan sheekh oo kale waxaa socday ah Soomaaliland cidii wax seenaysa wax siiso laakiin arrintaas ma sii socon karto oo hadda nimankan uu walaalkii burxan ka hadlayo kale waa niman deegaanada iska soo jeeda all politics is local ninkii deegaanka soo raba inuu iska dhiso wuxuu leeyahay mashruucaas ma aaminsani marka waxaa fiican inaan waxyaabaha yaryarkaayo furuucda aan lagu mashquulin miiska la wada fariisto sababtoo ah hadda Soomaaliland iyo Soomaaliya labaduba dad islaameed ayaa dhihin dad ummado kale wuxuud baa maxaa markii uu kaasoo dhiibo adigu ugu maana sheeganaysaa iyo maxaa maarka adiga lagu soo marsiinayaa laga dooda labada qofba gacanta u hoorsan marka waxay u baahan yihiin intay horta ogaadaan dadkoodii inay gacanta hoorsanayaan oo isdaaweyn karin oo waa gartay cadir shiid inay qiishiyaan wixii sidii wax la yeeli lahaa marka waa gartay cadir shiid laakiin sidaas sheegtay sharciga iyo tiim baraha dawladeed ayaa dawladda Soomaaliya u heelin laakiin xaqiiqada dhulka taala uma heelinayso soo ismeel hidinay ka faa'iideysanayaan tiim baraha ay gacanta ku hayaanay dad kale oo Soomaaliyeed ay hoos u eegayaan waa loo fasiran karaa oo ninkii xaggaas kasoo fiirinaya saas u fasiran karaa ninkii xamar jooga oo hadii hadda bulxan uu madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa sida farmaajo u dhaqmahayo ama xasan sheekh u dhaqmahayo waxa dhici karta wax badan inuu ka duwanaadeen oo dowladnimadii iyo jamhuuriyaddii bulxan aan soo geliyo miisaankii inuu waardiyo ku khasbanaan bulxan aan soo geliyo raali noqo cabdirashiid bulxan adigoo cabdirashiid u jawaabayo hadii aad inaan kala maanta joogi lahayd soo sidaan unma yeeshan bulxan igu celi kuma maqal yar raali noqo dib iigu soo bilow soo sidaan unma yeeshan hadii aad maanta madaxweyne ka tahay villa soomaaliya eegada waxaan ku leeyahay hypothetical question waxa la yiraa weyn waxaan jirin baad imi taa taabaysa anuu deed farmaajo mee anuu bulxan baanahay wixii aan yeeli lahaa is imi kay waa malwoon macno meesha ku jira ma jirin isagana deed ma garanaysaa waxa uu sameeyey dawaan fahamsan oo isagu politiskiisu wataa haddii aan su'aasha ka soo daadajino hypotheticalka oo aanu keenno xaqiiqada maxaad ka dooney lahayd inay sameyso tilaabooyinka dooni lahayd inay Villa Soomaaliya maanta qaado ay khaldayso maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah number one marka ugu horeysa horta arrimaha deeqsi ma garanaysaa dhibaatooyinka dalka yaala Soomaaliland ama Soomaaliya waxaan ka yeeli lahaa inaan si daacada oo deeqsiya wuxuu gaarsiin lahaa anan ka faa'iidaysteen maaha waxaan iibinayo marka ugu horeyso yani bini aadamku marka uu gacanta fidiyo uu gacanta ku fidiyo niyad sami anuu isagu wax gaaro oo isagu shaqsi ahaan u gaara campaign anuu ka dhiganayo human rights issues taasaa ayadu ay wax noqon karta laakiin haddii aan ilaa waxaan ku siiyey cawaan asa ku siiyey aniga ma garanaysaa mas-uulka ah aniga waxaa yeelayay ama ma garanaysaa sidaa ka doonayay ma qumana aniga waxay la tahay waa Soomaaliland iyo Soomaaliland iyo Soomaaliyana taariikh bay soo mareen taariikhdaasina taariikh qurux badan maaha waa taariikh ma garanaysa asalkeed ku fadhida waa garta human rights aad iyo aad aad umaadsan tahay doctor bulxan waa fahmay qodobka cabdirashiid waqtigan uu soo kooban yahay inay isu keen qabad si deeqsinimo iyo siyaasi runtii Soomaaliland iyo Soomaaliya si xaaladda hadda ay muranka joogtada looga baxo waxaa loo baahan yahay inay gudiyaal xalka sameeyaan oo ay hanaan lagu heshiin karo haddii la wada joogayaan lagu wada joogi karo haddii la kala tagayaan lagu isku macsalaamin karo inay diyaarsadaan
لكن دد صادر دريان إن لسكو حرامدن وما شرتو كود هانا إذا على هالقوم حلي كري ور لسكو مرسيو وهاس هاس إن لوح على مرك أخذ ولا سوشيك شيء جايا مرك واحد صعدان لبنان كهالكينو هدي وده هذا الله ياري يا هاس كسر صعدان كود هانا جودي جوكتا أيو أفر سنة لسيو وده كان عم يسكو أروريا أما كلا جورا هلا سمايو لكن هب كان هذا مربع لك البودا أيو رنتي حجم الأنتو أي كم وقته ما سي شقين كرتو جود هان لبدد أو ولا لا أو صبو ولا ودروف هايستان ويا عبد الرشيد إيه دكتور بلحان لبدي نبقى دي ما سنتين برنامج كيا نقص ورا ماضي انت يان كسوة في ميريا برنامج كعوي عالم كوات كما سنتين داوش شدين انت انا مركلة ديب وكل بدورين وحاني بينك اجتك يا سيداسيو نبت كاليو